annagoo ka aniga iyo dad khubara ah oo ka socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo qof ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaan halkan kula kulannay safiirada midowda Yurub oo aan u ballansanayn in siyaasaddii dib u heshiinta qaran oo soo dhammaatay golaha wasiiraduna ansixiyeen aadna loogu bogaadiyey tiimkii ka shaqaynayay hawshaas iyo wasaaradda iyo xukuumadda ee waddankaba dhammaantiis inay nala arkaan siyaasaddaas soo gabagabowday hirgelinteeda inaan isla aragno iyaguna ay ballan qaadeen inay sidii ay qayb weyn uga qaateen samayntii siyaasadda inay qayb lixaadla ka qaataan hirgelinteeda marka arrimahaasaan ka hadalnay safiirada waanan isla afgaranay runtii biri ayaa loo ballamay in loo daadego arrimaheeda farsamo iyo dejinta qorshaha lagu hirgelin lahaa waxaan rajaynaynaa sidii horeba aan u wada shaqayn jirnay waddamada midowda Yurub oo dhan mid iyo EU ahaan waxaan rajaynaynaa inaan wada shaqayno oo gaar ahaan arrinkan aad iyo aad masiiriga ugu ah horu socodka qaranka Soomaaliyeed inay gacan ka geysan doonaan sidaasaan isla sheegnay oo mahadsantay Maxamed intee le'eg ayay dadka iyo dalka Soomaaliyeed sharcigaasi horey oo ansixiyeen golaha wasiirada uu leeyahay? Sharci ma ahayn siyaasadu ahaa. Waxaan isleeyahay waddankan hadda 30 sano dhowdhow ayaanay dhibaatadii soo bilaabatay 1990-kii. ayaan weli laga farxalan oo ay taagan tahay oo ay carqalad tahay oo ay u baahan tahay in dib inta loogu noqdo dadka Soomaaliyeed ay ka wada xaajoodaan dhibaatadii dhacday iyo waxa ka haray oo hadda jooga marka siyaasadani waa siyaasad loogu talagalay inay hagto sidii dadka Soomaaliyeed dhinacyada kala duwan oo u baahan inay ka heshiiyaan dhibaatooyinka dhacay oo dhan ay u dabooli lahayd marka siyaasaddii waxaynaa dokumentigii waa haysanaa hadda waxaan ka hadlaynaa waa in wasaaraddu haddana hoggaamiso qaabkii siyaasadda la soo qoray oo dokumentiga noogu taala loo hirgelin lahaa